salaadiinta waxgaradkoodayaasha ee cuqaasha degmada axmed dhagax ayaa magaalada hargeysa shir jiray ay ku qabteen hotelka aydiid ee magaalada hargeysa waxay ku si weyn ugu soo dhaweeyeen go'aankii golaha guutida soomaaliland ee xukuumadda iyo golaha wakiilada muddada ugu kordhiyeen waxay sheegeen odayaashani inay si weyn u taageersan yihiin go'aankaasi iyagoo intaasi ku daray in xukuumaddani ahayn xukuumaddii ugu horreysay ee xil loo kordhiyo waxay tilmaameen xukuumadda hogaaminaya mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ay tahay xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd xukuumadihii soo maray jamhuuriyadda soomaaliland odayaashan oo ka hadlaya go'aankooda ay ku taageersan yihiin mudkordhinta loo sameeyey xukuumadda soomaalilandna waxay yidhaahdeen waxaanu caddaynaynaa inaanu taageersannahay go'aanka guurtidu qaadatay isagoo ahaa marka xaaladu adkaadaankii lagu dhaqmi jiray iyo wixii looga bartay guurtida dalka ilaahay baa mahadnaq inoo dhigay halkaa ilaa habeenkii cadarooshan lagu qabtay guurtida iyo ilaa maanta intan mushkilada ay dalka ka saareen ilaahay baa sabab uga dhigay tanna wixii ubay la mid tahay kororsiimaduna ma aha waxaa ii raaca wuxuu ka dhigayay siilaayo maanta ninkii yidhi nin ku-xiga ninkii yidhi nin weliba xigtadii waa la liidxay intuu yahay xagti fale dhexaa shilcisan iyo xidid la muulayo ku qoray xurmadu waajibtahay inaad xanaanayso maalintan xabaal galo haddii xaqu ku sii daayo kolkaasaad xusuusna waxaan kaaga xeeray ragga siilaayo eryanayo sii daaya kalarka dalku wuxuu qabanayaa intaas waa taha waxay raaco kale mucaaradku laba eray baan odhanaya walaalayaal mucaaradu waa loo baahan yahay waa culayga haama oo kale laakiin wax la arkayaa caarada waxa wanaagsan yuu caaradin xumaaha caarada markaad xumaa aragta way idin yeelayna laakiin adigoon xumaa aragta kama yeelayna adi waxa weeye waynu isla wada ognahay go'aankan guurtida ee soo jireenkii dee waa mid aynu mahadinno hore loo soo mahadiyey cid idiin baneeyey ot storia cid ka hadli kartaana ma jirto waayo ninka ima ka hadlayaa hore uuga hadlila maanta ka hadalba ma leh siraayo wuxuu istaahilaa maanta in intuu hayay in la eg oo kale loo kordhiyo ayuu istaahilaa maanta waanu ku taageersanna rag baa yidhi waxaan u kordhin lahaa intena u kordhin anugu toban sannood baa waan uga dhigi lahaa madaxweynaha waxaan kala mid ahay dalkiisu daalku mariyey ayaan kala mid ahay iyo dadweynaha nabadgelyada waanaanu soo dhawaynaynaa waanaanu ku intakusoo gabagabeynaya gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay suldaan bare oo sheegay in xukuumadda soomaaliland ay mutaysatay in xilka loo kordhiyo waxa uu sheegay in xukuumadda soomaaliland ay tahay xukuumaddii waxqabadka guurtidu war waxay kordhiyeen waa afar bilood weeye sanad waxaa kordhiyay kamishirkaa kordhiyay lixii biloodna waxa kordhiyey maxaa yidhaahdaa saddexda xusbi qaran baa lixii biloodna kordhiyey maxay kordhiyeen kolka sanadkii iyo tobankii bilood afartaa bilood guurtidan horta laleeyahy ee lacanaanan ayaa laleeyah waxba sidan bay waatiin koroorsiimuhu hortood buu dhacay intaani go'aankan ba afartan bilood ku daray iska ilaali wax la kici dad la kiciyey maxaa yidhahay arrinka caawa meelka caawa la fogeeyey waxaan idinka codsanaynaa inaad iska ilaalisaan